kulankan looga hadlay amniga guud ee gobolka gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi oo ay ku soo wajahan tahay doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Cali Jeyt Cusmaan ayaana gudoomiyay shirkan oo inta badan diirada lagu saaray sidii looga shaqeyn lahaa amniga guud ee gobolka gaar ahaan magaalada oo xilligan martigelinaysa wufuud kala duwan oo ka kala imaanaysa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulka reer Shabeelle kuwaasi oo ku qulqulaya gudaha magaalada Beledweyne shirkan oo lagu qabtay xarunta gobolka waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan maamulka heer gobol iyo heer degmo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida militariga nabad sugidda iyo booliska oo ku sugan gudaha magaalada Beledweyne dhinaca kale isla shirka ayaa looga hadlay soo dhaweynta xubnaha ka socda guddiga doorashooyinka federaalka Soomaaliya kuwaasi oo lagu wado inay gaaraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Beledweyne oo ka mid ah labada magaalo oo lagu qabanayo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kol hore waxaa maamulka gobolka Hiiraan uu bulshada kula dardaarmay inay gacanta siiyaan ciidamada ammaanka oo sugaya amniga guud ee deegaanada gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana dhinacooda wada dadaallo ku aadan sidii loo sugi lahaa amniga guud ee magaalada iyo deegaanada kale ee ku teedsan magaalada waxaana halkaasi siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyay uga socday howlgallada lagu xaqiijinayo amniga oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka gaar ahaana uu horkacayay taliska qaybta 22-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cumar Guxurbaynta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.